mid kamida beelaha ku abtirsadaa beesha waa Isla Abgal ayaa kaga mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation caawinaada ay u sameysay laba wiil oo hay'addu ay ka caawisay gargaar caafimaad oo dhinaca kiliyaha. Wax garadka beeshan ayaa sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay kaalin mug leh ka qaadatay sidii dhalinyaradaasi loogu heli lahaa daryeel caafimaad. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno hawshii ay qabteen oo sharafta badneed oo badbaadada ahayd inaan uga mahadcelinno ayaan isugu nimid. Markaan fikirnay, waxaan awood weynay inaan uun u yeerno oon u mahadcelinno asaga iyo Hormuud Salaam Foundation kaalinta wanaagsan iyo waxqabadkooda inaan uga mahadcelinno. Oon kaliya kusoo koobintayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan hawsha ay u hayaan inaan uga mahadcelinno. Intaas markaan ka gudbo, run ahaantii waxaan rabaa haddii aysan dhib ahayn inaan ku daro arrinkan wiilashan xanuunsan intii ka geysatay wanaagga Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo. Walaalo badan oo jooga UK ayaa ka qayb qaatay oo mar walaalkay Cabdiwiil Cali Shaambi iyo Axmednuur Shuqunsu Guuleed iyo rag kaloo hadda naga maqan ay ka mid ahaayeen u ooleeyeen lacag macno leh oo dhowr bil ay ku mudan oo soo aruuriyey gabdha Kweyna oo iyaguna xagga degan oo qaraabadan ka dhashay iyaguna soo aruuriyeen. Waxaa kale isagana u baahan inaan xusno walaalkeen xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale asaguna muddo dhowr bil ah waxa u qabtay ilmahan in iyagana maaragtay wax keliya loo nadiifiyo. Marka maantana waxaan u mahadcelinaynaa walaalkeen Cabdullaahi hay'addiisa Hormuud Salaam Foundation wanaagga ay samaysay iyo sida dhaqsiha leh oo markaan baahideen u geynay ay uga soo jawaabeen. Walaalii iga horreeyay uga duceeyeen ama uga mahadceliyeen aan la qabaa. Waxaan leenahay walaalkayna waa mahadsan yahay, hay'adda uu mas-uul ka yahayna waa u mahadcelinaynaa. Waxaan ognaa wax badan oo wanaaga inay dalka iyo dadka u qabteen. Waxaan ognahay amba abaaro ha jiraan ama culays ha jiraan, dhan walba inay bulshada garab taagan yihiin. Sida la sheegaba akhyaara waxay garatay waxyaaba hadda ugu dambeeyey oo laba wiil oo xanuunsanaad oo xaalkood aad u cuslay oo iska dhibaataysnay oo aheed qaybaha kiliyaha inay kafaalo qaadeen, lana huba waqti badan wax dheef badan inay ku baxayeen si islaamiya inay u kala kafaalo qaadeen. Waa uga mahadcelin Ilaahay u jizeeyo. Waxaan leenaa walaalayaal waa mahadsan tihiin. Waxaan idinkugu mahadcelinaynaa dadkan meesha fadhiya. Sida lagu sheegaba marooyin baa la yiraa, marooyinku wacaysilay galaan, wacaysiluhu Abgaal u galaa, Abgaalku Madulooda u galaa, nabadoonkuna jafada uu ka nabadoon yahay kaliya hadduu ku ekaysto. Hadhowbay ka hadlaabay anigoo intaas magacooda ku hadlaya ayaan idiin mahadcelinaynaa. Allaha idin kabo, allaha idin kalkaalo, allahana idin la qabto laan kastood qabatiin. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in labadan dhalinyaro ay qayb ka yihiin 54 ruux oo hay'addu ay u sameysay kaalmo caafimaad oo dhinaca kiliyaha. Annaga marka hadda dadka ay kiliyaha fadhiistaan, markii hore 2017 waxaan heshiis kula galnay isbitaalka Digfeer ama Erdogan in dadkaasi Soomaaliyeed qofkii aan awoodi karin aan la celinin. Sidee taa u dhacday? Isbitaalka waxaan u iibinay 5 mashiin oo cusub oo aan ka keenay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Germany. Lacag cadaan kaashina waan ku kabi jirnay. Marka adigu culaysa ka yimid darteed, barnaamijka sidii ugu talagalay uu socon waaye, sidaa waxay keentay dadka marka inaan u wareejino isbitaalka Daarussalaam oo aan asiga heshiis la galno, aanaan dadka aan idin soo dirno oo dadka macnaha ay kaliya fadhiyaan oo aan awoodi karin iska dhexeeyo inay ay daaweeyaan. Waxaan kaloo lehtaa isbitaalka aan u sheegnay dadka kaliya dhaqista kaliya mararka qaarkood uma baahna, duruufo kala duwanaa jira, qaar ba daaweyn u baahanaa jira, cirbado lagu duraa jira. Marka daweynkaas iyo wax kastoo qofku baahan yahay, waxaan dhahnay waa inaad u samaysaan. Qofka Soomaaliyeed naftiisa la badbaadiyo wax ka muhiimsan ama ka weyn ma jiraan. Hadda barnaamijkaas kaliya dhaqa ah 200 ilaa 300 kun oo dollar ayay shirkadu ku bixisaa sanadkii. Marka waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed. Marka inaad Google fidisaan oo aad u mahadcelisaan Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom, runtii aad ugu mahadsan tihiin. Waxayna muujinaysaa sida aad gub iyo akhyaar aad u tihiin. Runtii dadku macnaha qofka abaal waxaa la yiraahdaa qofka mataqaana abaal galo
waa badan yahay laakiin qofka mahadceliyay mararka qaarkood ayaa yar marka dad mataqaana oo gob ah inaad tihiin akhyaar ayaa arrintaasi mataqaana ay ka markhaati ka tahay annagana insha allahu tacaala dadaalkan aan ummadda soomaaliyeed u hayno inta ay shirkadaasi shaqaynayso ee ganacsiga ku jirto waan wadeynaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka shaqaysa caawimaadda dadka u baahan gargaarka iyada oo gacanta ku haysa dad aad u fara badan oo u baahan daryeel caafimaad oo dhanka kelyaha kuwaasi oo qarashaadka kaga bixi lahaa ay yihiin kuwo aynan awoodin maadaama adeegyada ay u baahan yihiin ay yihiin kuwo qaali ah Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho